kusoo dhawaada warka duurnimo caalami sida media fadlan hadii aanu ku cusubtay subscribe sar gombeel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo khamiis ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah shirkii magaalada muqdisho ugu socday musharaxiinta mucaaradka ahi ayaa warmurtiyad xoogan laga soo saaray isla markaasina dowladda federaalka soomaaliya loogu digay haddii guddiga ay bedeli wayso in doorasho gooni ah ay qaban doonaan musharaxiinta kadib shirar qaatay lix cisho oo ay yeesheen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota ayaa maanta lasoo xiray iyadoo laga soo saaray warmurtiyad saddex bog ahi oo ka kooban 18 qodob war saxaafadeedka ayaa si gaar ahi looga hadlaya ammaanka iyo sida loo wajahayo doorashooyinka oo isugu jira tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha musharaxiinta ayaa ku hanjabay in qabanayaan doorasho kale haddii ay dowladdu ku adkaysato in aan wax laga bedelin hannaanka doorashada ee hadda socota haddii dowladda federaalka soomaaliya ay qaado tallaabo lagu taabagelinayo doorashada aan heshiis lagu ahayn wuxuu golahu caddaynayaa in isaga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada uu ka shaqaynayo hannaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ahay ayaa lagu yiri warmurtiyeedka maanta ka soo baxay hogaamiyaasha mucaaradka soomaaliya sidoo kale waxa ay si adag uga hadleen ammaanka doorashada iyaga oo dalbaday in keliya sugidda ammaanka loo daayo ciidamada booliiska soomaaliya kuwa amisom midowga musharaxiinta ayaa sidoo kale ku baaqay in dowladda federaalka ay dib u soo celiso ciidamada ay dowladda dhexe ee horay u geysay gobolka gado ee koonfurta dalka haddaba warmurtiyeedkii waxaa ka mid ahaa kow in la kala diro guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed laguna soo magacaabo wadatashi ay yeeshaan madaxda dowladda kuwa dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha laba guddoomiyaha aqalka sare uu sharciyad buuxda u helo in uu soo magacaabo guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee hagaysa doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi laguna qabto doorasho xerada ciidanka cirka ee afisoni iyada oo ay goobjoog ka noqonayaan wakiilo ka socda musharaxiinta beesha caalamka booliiska soomaaliyeed iyo kan amisom saddex in magacaabista guddiyada doorashooyinka xubnaha xildhibaanada beelaha banaadiriga ahi loo madax banneeyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha laguna qabto doorashada xerada ciidamada cirka ee afisyoni goobjoogna ka noqdaan wakiilo ka socda musharaxiinta beesha caalamka booliiska soomaaliyeed iyo kan amisom afar in dowladda federaalka ay si deg deg ah ugula soo laabato maamulka sharci darrada ah iyo ciidamada ay geysay gobolka gedo si loo ilaaliyo midnimada jubbaland maamulkana dib ula soo wareego deegaanka si ay ugu fududaato qabashada doorashada shan in xulista ergada ay iska kaashanayaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ahi ee beesha kursiga leh dowrka dowlad goboleedyada ku ekaado diiwaangelinta sida uu dhigayo heshiiska siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranka ee uu baarlamaanka wax ka bedelay wax bedel ku sameeyey lix in dowlad goboleedyada aysan gudageli karin qabashada doorasho aan lagu waafaqsanayn una sinaadaan musharaxiinta taageerayaashooda aysan u gaar yeelin musharax gaar ahi toddoba in la howlgalo xaqiijinta qoondada haweenka ee 300 sideed in la helo korjoogto ka socota ururada bulshada rayidka ahi qareennada musharaxiinta madaxweynaha beesha caalamka si loo xaqiijiyo hufnaanta doorashooyinka dalka sagaal in guddoonka iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka soomaaliya ay qaataan kaalintooda ku aadan ilaalinta ku dhaqanka dastuurka ku meelgaarka ahi dhammaan shuruudaha kale ee dalka gaar ahaan qodobada quseeya doorashooyinka qaranka sidoo kale musharaxiinta ayaa soo saaray go'aan ku aadan ammaanka doorashooyinka kow in madaxda dowladda ay ka saaraan dhammaan ciidamada qalabka sida ku lugliyeeshada howlaha doorashooyinka sida uu dhigayo qodobka 127 ee dastuurka laba in iyada oo la cuskanayo mabaadi'da ku xusan dhammaan faqrooyinka qodobka 127 ee dastuurka ku meelgaarka ahi uu taliyaha hay-adda nabadsugidda fahad yaasiin uu banneeyo xilka hay-addaasi maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada musharax madaxweyne soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo si loo sugo dhexdhexaadnimada hay-adda nisa saddex in amniga doorashooyinka sugaan keliya booliiska soomaaliya kan amisom lagana fogaado militariga iyo nabadsugidda afar in uu joojiyo madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanayo ku takrifalka dhaqaalaha dalka iyo inuu adeegsado hantida dalka xafiisyada dowladda ciidanka iyo shaqaalaha ka tirsan dowladda ku danaysiga ololihiisa doorashada
xog xasaasiya imaaraadka carabta oo muqdisho keenay 50 milyan oo musharaxiinta mucaaradka loogu talagalay isla markaasina xog hoose ayaa laga helayaa arrintani warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helayna ilo u dhowdhow musharaxiinta mucaaradka ee dowladda soomaaliya ayaa sheegaya in dhaqaalo aad u fara badan oo soo gaaray magaalada muqdisho isla markaasina loogu talagalay musharaxiinta mucaaradka ahi maadaama imaaraadka musharaxiin badan ay saaxiibo la yihiin xogta ayaa sheegaysa in safaaradda imaaraadka ku leedahay magaalada muqdisho keentay lacag lagu maalgelin lahaa musharaxiinta mucaaradka kuwaasi ee la doonaysa in madaxweyne ka noqdo dalka isla markaasina macquul ay tahay qaarkood inay wadato laakiinse musharaxiinta badan aysan wadanin imaaraadka ayaa doonaya in sanadkani soo saaraan musharaxiin ay ayaga wataan kaasoo la sheegay in oo qayb ka yahay mucaaradka haatan ku shirsan magaalada muqdisho isla markaasina galaangal xooggan ku leh mucaaradka xogta ayaa sheegayso in imaaraadka muqdisho keenay lacag dhan 50 milyan oo dollar taasoo ugu talagalay doorashada dhowaan ka dhici doonta magaalada muqdisho walow xogta ay sheegayso in lacagtaasi loogu talagalay oo qura soo saarista xildhibaanada ayaga taageersan waxaana si saxi loo ogeyn in xildhibaano daabacsan imaaraadka ay loogu talagalay lacagtaasi ama musharax madaxweyne loogu talagalay isku soo wada duubo doorashada soo socota ee soomaaliya waxaa loolan xooggan oo dhexmari doona dowladda carabta gaar ahaan kuwa khaliijka oo saameyn xooggan ku leh siyaasadda soomaaliya waxaana ku hirtamaya imaaraadka iyo dalkaasi qatar oo galaangal xooggan ku leh maadaama madaxweyne farmaajo fahad yaasin ay maalgelinayaan dowladda qatar oo malaayiin dollar bixinaysa dhinaca kale xog xasaasiya dan iyo axmed madoobe oo aqbalay codsigii ka yimid musharaxiinta ku shirsan xamar madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland ayaa ogolaaday codsigii ka yimid musharaxiinta madaxweynaha ee ku shirsan muqdisho ee ahaa inay wax ka beddelaan xubnaha guddiyada doorashada ee heer federaal ay soo magacaabeen sida ay ogaatay calaamada media musharaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen 22-kii bishaani ugu codsaday axmed madoobe iyo saciid dani inay dib u eegis ku sameeyaan oo ay soo beddelaan xubnaha ka tirsan shaqaalaha rayidka ah ee ku jira labada guddi midka doorashada iyo midka xalinta khilaafaadka ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ah heshe calansida media ayaa u xaqiijiyey in axmed madoobe iyo saciid dani ay aqbaleen codsigii diyaarna u yihiin inay shaqaalaha rayidka ahi ay ka saaraan xubnaha ay ka soo magacaabeen afarta xubnood ee midkiiba ay magacaawday puntland iyo jubbaland ayaa waxaa ku jira xubno xilal ka haya maamuladaasi sida agaasime ku-xigeenka madaxtooyada puntland iyo hantidhowrka guud ee jubbaland calansida media ayaa ogaatay in codsigii loo diray jubbaland iyo puntland uu ku soo bixi doono warmurtiyeedka shirka muqdisho iyada oo loo diri doono dhammaan maamulada iyo dowladda federaalka soomaaliya puntland iyo jubbaland ayaa kadib qaadi doona tallaabo ay ku saarayaan shaqaalaha rayidka ahi si ay tusaale ugu noqdaan maamul goboleedyada kale isla markaasina cadaadis u saaraan dowladda dhexe xubnaha puntland iyo jubbaland ay soo magacaabeen ayaa weli soo gaarin magaalada muqdisho waxaana la rumaysan yahay in labadaani maamul ay saluugsan yihiin sida ay wax u wadaan dowladda dhexe waxay sidoo kale sidaan u sameeyeen inay wakhti siiyaan musharaxiinta oo aan loo gudagelin doorasho taasi oo ah waxa ay raadinayaan dowladda dhexe ama farmaajii fahad yaasiin in doorashada dib u dhacday isla markaasina wakhti dheer ay ku darsadaan dhinaca kale amisom war cusub ka soo saartay doorashada dalka madaxa ciidamada amisom ambassador francisco maderia oo sidoo kalena ah wakiilka gaarka ah ee midowda afrika u qaabilsan soomaaliya ayaa shaaciyey doorka ciidamadooda ugu aadan doorashada dalka oo lagu wado inay dalka ka qabsoonto horaanta sanadka cusub ambasadorka oo warbixin ka siinaya golaha ammaanka ee qaramada midoobay xaaladihii ugu dambeeyey ee soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada amisom ay si ballaaran uga qayb qaadan doonaan doorashada ammaankeeda waxa uu xusay inay bilaabeen qorshaha ay ku taageerayaan ammaanka doorashada isagoona sheegay inay arrinta qayb ka tahay gudashada waajibaadkooda ay amisom u joogta dalka soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay inay amisom mar kasta dowladda soomaaliya ay garab ku siinayso si loo diyaariyo isla markaasina loo qabto doorashooyinka ku soo food leh dalka francisco ayaa bogaadiyey qoondada haweenka ee 30% ahi middaasi oo ay uga qayb galayaan doorashooyinka soo socota isagoo xusay in lagu guul istay hirgelinta qoondadaasi ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay amisom dowladda ka taageerto dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin howlgallada wadajirka ahi iyo qorsheynta amniga iyada oo xilligani ay ka caawinayso tababarka amniga doorashada ee booliska soomaaliyeed ee ku sugan goobaha lagu qabanayo doorashada dalka